nabki afartan beri isku xigto ayaa cabaysaa, okay? Afartan beri isku xigto, kadib waxaa cabaysaa markii adiga caadadaada kugu dhacdo bis 7 beri ama 3 beri, halahaas ayaa hadaan kusoo guuleysato. Maasha Allah, gabadha badan kusoo guuleystay way jirtaa 4 ilaa 2 bil, laakiin adiga ilaa waxaa ku siinaa 2 bil ilaa 3 bil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabtayda khaaliga ah soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa rabaa 3 su'aal oo muhiim ah, gabdhahana muhiim u ah, anigana muhiim u ah inaan idin jawaabo. Hadaa adiga rajaynaysa 3 su'aal, mid hadaa ka leedahay ama aad jecleed inaa aa maqasho, soo dhawaaba insha allah kumitin kusoo qortee taadii ah oo iga faa'iday. 3 su'aal ugu horreyntii waxaan ka bilaabaynaa, low way isku shaxbahdaa halkii mawduuc ayada u socotaa, mawduuca infectionka oo dhahday biyaha cusbada lagu fadhiisto maantii 1 mar ama 2 mar, oo dhahday habeenkii ayaa muhiim ah inaad ku fadhiisataan oona iska dhaqina aa ku seexataan biyaha cusbada marka ku fadhiisataan. Kadib gabadha uurka leh ma ku fadhiisan kartaa ayaa isa weydiiseen. Marka abaayo maya, aniga tale ahaantay maya ma ku fadhiisan karto. Gabadha uurka leh ama uurkeed aweynaato ama ay yarnaato ma kugu talinaayo intaa ku fadhiisato. Insha allah su'aashaan inaa iga dhageysatay ayaan aad iyo aad u rajaynaa insha allah. Su'aasha xigta iyada camal leh ah, abaayo anigoo caadi ii joogto ma ku fadhiisan karaa biyaha cusbada anigoo caada qabo ama door qabo? Maya abaayo 3 beri ama 7 beri caadada kuu joogto ma ku fadhiisanayso caadadaada ilaa muddo waaye, muddadaada markay ku dhammaato ayaa ku fadhiisan kartaa? Adigaba waa dareemaysaa su'aashaaseti jawaab asla ma u baahno, la'anno ma ku fadhiisan kartid adigoo caada kuu joogto, because meesha weli way xanuunsan tahay, wasaq ayaa ka socda, wasaqdeed adhamaato asoo nadiif samato markay fresh aa naqato oo adigana salaadada aa bilowda, markaas insha allah waa ku fadhiisan kartaa habeenkii. Khaasatan mar walba habeenkii ay inagu dardaarma inaa ku fadhiisataan oona ku seexataan insha allah jeermiska inay dilanto, yani meesha ayay ka bilaabmaysaa, aad iyo aad ugu fiican tahay. Okay, labadaas su'aal ayay gabdhaha badi isoo qoreen, ama luuqa ahaata ama commentiga youtube-ka ha ahaata. Meesheena 3aad waxa waaye asxaabta khaaliga ah, waayo 8 sano ayaa la ii qabaa, 7 sano ayaa la ii qabaa, 5 sano, 4 sano ayaa la ii qabaa. Ilaahayna weli wax maysiinin. Ilaahay waxaan iga baryaa inuu ilaahay awlaad baar inigu arsaaqo. Waxaan hadani la talinaya number 1 waxa waaye, mar walba salaadaada markaad dugatid insha allah gacanta kor u taag, ilaahay bari salaadi, kadib ducadu waa la aqbalaa. Iyo markuu roobka da-ayo gacantaada kor u taag, ducaysay insha allah jaw degan adoo ku jirto buuq i qeeli la-aan, insha allah ilaahay wuuni aqbalayaa, insha allah anigana wuuni ducaynaa. Tan kale talo ayaan siinaa insha allah. Gabdhaha ani mawduuca intaa hayo, gabdhaha qeyb qeyb ayaa ula taliyaa, luuq ahaada ama youtube ha ahaado. Halkan shay markay 3 bil soo isticmaalaan, haddana shay haddii kusoo guuleystaan khayr oo baraka, haddii kusoo guuleysanin haddana wax kale ayaan siinaa. Maadaama adiga hadda aa cusub tihiin sidaan arkay, iyo gabdhaha isoo weydiiyeen mawduucaaneeti oo dhigayaraha, waxaan rabaa mawduuca dhigayaraha inaan iga bilaabo insha allah adaka. Gabdho badanna waa kusoo guuleysteen, commentyaasha badan hadda intaan isoo saaraa, gabdhana ma kusoo guuleysana wax kale ayaan ugu bedelay. Marka adiga dadkii kow ayaan ka bilaabaa, waxaa rabaa inaad kusoo guuleysato insha allah ayaa aad iyo aad u rajaynaa. Waxaan kula talinaa awal shay, 4 beri isku xigto inaa adiga dhigayare iyo xabasooda aa isticmaasho. Dhigayaro 3 xabo dhigayaro ayaa tumaysaa, 7 xabo sooda ayaa ku dareysaa, waa isku tumaysaa, 1 bakeri iyo nus aa jalmada biyo ku shubaysaa. Dhigayaro 3 xabo dhigayaro iyo 7 xabo sooda isku tumti ayaa jalmada ku shubaysaa. Markuu aad u karkaro ilaa 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo oo karkaro, kadib waxaa sameyneysaa insha allah ama miir ama amiirin, indho hadii miirin hadaa asiga ayaa deganaayo bakeriga. Subaxdii ayaa cabaysaa iyo maqribkii 4 beri isku xigto ayaa cabaysaa, okay? 4 beri isku xigto, kadib waxaa cabaysaa markii adiga caadadaada kugu dhacdo bis 7 beri ama 3 beri, halahaas ayaa cabaysaa. Waxaa rabaa markii ilaa muddo inaa soo isticmaasho, hama anaqata 4 beri hadaa kusoo guuleysato. Maasha allah, gabadha badan kusoo guuleystay way jirtaa 4 ilaa 2 bil, laakiin adiga ilaa waxaa ku siinaa 2 bil ilaa 3 bil ayaa rabaa inaa isticmaasho, ilaa muddo ayaa rabaa. Muddadaasi haddaa kusoo guuleysati ila soo xariir, iga farxi insha allah, ilaaha kaa farxiyo. Haddaa kusoo guuleysanina bardu ila soo xariir, facebook ayaa intani soo saaraa. Wax kale sida gabdhaha wax kale ugu bedelaayo ayaan kuugu bedelaa insha allah. Gabdhihii soo weydiin sida u karsanaynaa,
إن شاء الله سنان وكرسدا وهذا نيشيغي ستة حبة دغيرة تدوى حبة حبة سودة اسكو كوريا كوب كسو صارت إن شاء الله مالنتي صبح دي حلقب إن هبي كي خرح دي حين حلقب أفرد بري اسكو حكتو كدي من محاسمي نيسان إن عدد مركيني إمادو بس إن شاء الله تم كلا تلاضة كلا نيسينا إن وحوا إسحاق تخالي أن إمر ول بموضوعي هم وكسود درا أنا قا تلاضة كلا قصينا إن وحوا الشيء كذا نين كذا أد وبد إن الله شيء ستلا صيحته نمبر ون كاسيتي مر كلا صيحتي كدي بركين دوا دقة شر لقى هذه دربي السعر ما شاء الله أدي ونكس ونكسن تهي خبايا كخاد نيسا يدنا إن إن هوش كوفو ديسو أنا خيب كخالته إني أورك كوس هل سيسو إلى هيا واحد هل سيكره لقى هذا دربي كورسار كاس أنا جم أهان إن عن روح دكتور حتى قبل بدن صوت هاي يوتيوب كوسو خرين كم انتي أشياء ولا ماني حتى دكتور كاس أي شو تلي خايس ما ما حسنت هاي يعني واحد جرى وا ما واي ما أنا واحد خايس كشي شيء جيسو مركا تلاتة سيت إيه خات أذاك إن شاء الله إيه سمية مركا إن كان رشة كيسة تو لقى هذا دربي جاي أوكي ما عن أذاك اللي إنا دذاليسو نين كان عن أدذالو سنة هو شر إن عك خبطه أسيقنا وحاسيسة هبينك إن شاء الله إيه كوب عنا إيو سد حب دقيرة مثلا واحد دقيرة إسكوتون إيه كوب عنا إسكو كركري هبينك مركو صيحنا يو سي إن شاء الله نيمان كان ألو دذالي إن شاء الله إن ما أهان أنا كلا إنا دذالنو نيمان كان إيه كان أدذالانو ما دام إيه كان وحان إيه كسينين أذيق نين كاقو أكري إن شاء الله نيمان كبادو وحان مدريالان أو طبيعي إيه إن إسبتال لما يالا يعني نيمان كان أذي مدح وكينهن لكن أذيق إسكو داي هبينك كوب عانو إيه سد حب دقيرة إنا إسكوتون تو آسيسو أما لو حب دقيرة تا أوكي كتاهي إنا سيسو أتسكن أذي يوان في عيسا لأن نيمان كسيدي إبل ما ها يا سالت كورا دي فعنا يا سالت كامل فعنا هاي كوركو إزبدلا والوالويناها مالك ساس درتيدي إن وحركة يبقى أسيق حتى إن بيه سدعي فيهن إن بهلا أو نخناي أو ilmaha naqanay inay dhaif yihiin wax walba dhici karto maahan marka asagana saas u sameeyay insha Allah video aniga daalinin ilaahay idinkiisa dardaalkay aniga waa halahaasid oo aniga tali lahay waliba aniga wani jacal oo aniga faraxsan insha Allah hafsada laakiin asxaabta khaliga inta video ka bixin waxa rawaa in shan gabdho ayaa rabaa insha Allah magacaashooda inta aan ka sheego iyo wadanka iga daawanayaan Saadiya Maxamed oo iga daawanaysa Muqdisho oo dhahday Madiina ayaan deganahay Duma Abdirahmaan iga daawanaysa Muqdisho كاران عاشا عبدي إيجا داوانيسو مدينة مخدشو يدنى رحيو علي إيجا داوانيسو قرعو سودوو حليمة حسين إيجا داوانيسو بيتلابو هذومو عبد الرحمن إيجا داوانيسو مخدشو ويني حمر ويني ما شاء الله إن هذا أذكر نجح شاف فيديو إن مجا عاجي أو كشيء غو مجا عاجي يو مشا دقنت هاي إن شاء الله كسوخر إلى إذن كيس إنت يعني بحا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.